maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Maxaa la hayaa? Wax weeyaan intii garanaysa si fiican baan isku garanaynaa. Aad baan idin salaam yar heer Facebook. Maanta arrin yar baan rabaa inaan halkan ka hadlo, marka dee waan soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaan maanta rabay inaan halkan usoo istaagay inaan ka hadlo. Waxaan aad runtii uga walbahaarsanahay waxa weeyaan doorashada dhacaysa tomorrow, xamarka dhacaysa. Walaalayaalo, wallaahi waxaan aad idinka codsanayaa, especially nimanka xildhibaanada ah, inaad garabkeena istaagtaan. Anigu xagga dumarkaan u hadlayaa, inaydan maanta waddankiina aydan siisanin laaluush baan kulligin idinka codsanaynaa. Maanta idinka magac noo wada, idinka magac ayagii haya. Maalinayna maanta ahayn iyo magaciinu uuna count gareynaynin yaydan shallaayeen oo yaydan dhihin tolay maalintii inaan maanta ka fikiray ahayd. Berrito waa big day. Soomaaliya magaceedii gacantiinu ku jiraa. Dagaalo badan baa laydinku soo hayaa. Anigu shirar badan baan galay, waxyaalo badanna waan ogahay. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya ragga xildhibaanada ah ee maanta u haya magaca Soomaalida, inaad magacayagii rag iyo dumarba aad haysaan. Idinkaanan idinku tashanaynaa inaydan laaluush qaadanin. Fadlan, qofkaad keenaysaanna uu yahay qof waddankiisa daacad u ah. It's about time. We tired inaan maanta oran ka shaqaysano inaan shil la qaato. War shilin Soomaaliya intaasaa lagu cunaya maxaad ka haysaan? Maanta taasa waxay ku wada dhammaatay laaluush iyo war maya codaynaysa hebelow, hebelow maya codaynaysaa. Baad boqolaalkun ku bixiseen. Tomorrowna is the same thing. 4 years soo socdana laaluushka waad ururinaysaan, wuxuuna ku dhammaanayaa un haddana doorashada dambe. Dee Soomaali kuma jiri karto doorashaba doorasho inaad qof u dhiibtaan maanta o dhan ood marba lacag loo urursado in la yiraahdo doorashaa lagu bixinayaa. 4 sanaan usii lacag urursanayaa, waxba idinma tarayso. Xag Ilaahayna idinma fiicna. Aakhiriya adduun ba haseegina, annagana aakhiriya adduun hana seejinina. Xamar ka socda, waxa ka socda aad baan ula socdaa. Inta qof ay tanaasushay madaxda ah aad baan ula socdaa. Dadna rajo badan bay qabaan, dadna rajo badan ma qabaan inuu waddankii leeyahay. Marka aad baa laydin fiirsanayaa. Anagu shacabka qurba joogta haddaanu nahay, anuu Mareykan baan deganahay California, aad baa laydinla socdaa, aad baa laydin eegayaa. Please don't let us down. Waan idinka codsanaynaa, wallaahi this time waa very serious time. Next 4 years Soomaaliya iida gacanteenay ku jiraysaa ama gacanteenay ka baxaysaa. We're done already. Soomaaliya Itoobiya dhinac ka haysataa. Maanta way wada qabsanaysaa haddii idinka idinka aragto. Niman ragaa tihiin, nin rag oo weliba Itoobiyaan ayuu idin gumaysanin. Wallaahi runta idin sheegayaa, waxma idin sheegaa. Walaala, hadda waa maalinta idinku jaaniska badan tahay. Meel walba adduunka laydinka eegayaa, asxaan noo sameeya. Don't let us down. Laaluusha ku qaadanina waddankiina, calanka buluug ah qiimo badan buu ku fadhiyaa. Rag baa usoo dagaalamay, rag baa dhiiggooda usoo daadiyey. Maanta si yaroo maalayacniya shilin iyo waxaan micno lahayn inuu ku baxo, runtii wallaahi waa wax aada looga dhinto, aada looga qaracmo. Wax marka waxaan idinka codsanaynaa oo idin leenahay, rag dumarka Soomaaliyeed haddaanu nahay, rag idinkaanoo ah dumarka meesha jooga ee xildhibaanada ah, walaalayaalo, waan idinkaa dumar meeshiinoo ah, idinkaa meeshii na matalaya. Marka fadlan, waxaan idin leenahay, magaceena soo saara gabdhow. Walaalo, nimanka ha ku boorinina inay qaataan laaluush. Runtaa idin sheegayaa, idinkaa dumarkii maanta meesha jooga ah, dumarka unbaa meesha ka dagaalami kara, raggana idinkaa jihayn kara. Lakiin haddaa dumarkiina ay qayb ka noqdaan qaybtii laaluushka ama ay dhinac la soo saftaan dadkii wax qaadanayay, dee waa nasiib darro haddaan raggii dumar isku darsanno. Marka dumar badan oo qiimo badan baa meesha noo jooga, rag badan oo qiimo badan baa runtii meesha jooga. Wax yaroo aan waxba ahayn baa qasaysa. Inta qasaysa iska qabta. Waddankan waad aragteen abaaraha, dhibaatada, waxa meesha ka socda waad aragtaan. Marka waddankeeni maanta waxaan u baahannahay inaynu iska canqabanno. Anagu qurba joogta wax kastood u baahantihiin anaga diyaar baan idin lanahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon idin leenahay, hadalka ma dheereynayo, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa Soomaaliya intiinan maanta xamar joogta ee xildhibaanada ah, ee wasiirada ah, fila Soomaaliya joogta ayaa maanta anaga magacayagii sharaftii wada. Marka fadlan, yaan la hawl yaraysanin, yaan lagu ciyaarin. Magacan aad ha loo adkeeyo, calankeena kor ha loo qaado. Let's all go together, yeah? Anu is wada join garayno. Dad walaalaynu nahay. Qabiilkani waxaan wuxuu sheegaya male, Soomaali maanta waxay iska jeceshahay male, to be honest. Laakiin maanta shisheeye ina qabsado.
oo inta halkaas lagu qabto lagu yiraahdo dadkan ku taliya ordo kii xildhibaanka haye kii wasiirka haye ninkaas daba tuko de sharaf dhacba ku tahay adiga marka waxaan leeyahay waa soo gabagabey hadalkii nimanka xildhibaanka ah ee xamar maanta jooga ee doorashada ku jira waxaan ka codsanaynaa inaydan la lush ku qaadanin wadanka period dumarka meesha jooga ee masuulka ah ee xildhibaanada ah ee ka socda gobolada meel walba ka socda fadlan walaalayaal oo magacaada gabdhaha hadaa tii magacay gabdhahaygaad wadaan soomaali gabdhaheeda magaceedii baad wadaan meel culus baad naga joogtaan marka annaga waxaan idin leenahay don't let us down hoosaan noo dhigina ragga noo jebinina shisheeyaha noo jebinina soomaali calankeedu kor waa inuu taagnaadaa waa idinka baxay love you guys by tomorrow insha allah waxaan rajaynayaa in nin rag ah oo soomaali maanta wuxuu qaban kara inaad keentaan meeshaas nadin la lush qaatiyo inin aan maanta ayna ka bixi karin marka intaas aan idinka baxay arayd wada jeclaa thank you guys bye